maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka yeelanaysay fadhiga taxanaha ayaa ugu dambeyntii maanta waxay fadhigii ugu dambeeyey ay yeelatay ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidana Maxamed Cismaan Dhagax oo Haaruun sida uu dhinacyada dacwadda u sheegay garsoore Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Qareenada u doodayay adeysanaha ayaa codsaday in loo naxariisto maadaama uusan fuliye ka ahayn guud ahaanba howlihii Al-Shabaab balse keliya shaqadiisu ay ku ekayd wakiilnimo. Beledweyne ayay maxkamaddu tilmaamtay inuu Al-Shabaab kaga biiray, waxaana ku qalqaaliyay inay qaraabo yihiin. Waxa uu qaadan jiray lacag gaadhaysa $30 markii uu kala daabulayo agabyada ay u isticmaali jireen qaraaxyada, sida ay sheegtay xeer ilaalinta maxkamaddu. Maxamed Cismaan Dhagax oo Haaruun ayaa lagu soo xiray qaraax uu ku dhaawacmay Maaj 20-keedii sanadkan aan ku guda jirno, kadib bilow inay hay'adda nabad sugidu ka daaweynaysay qaraaxaasi soo gaarayna. Ugu dambeyntii 29-kii May ayay ciidamada amniga ku wareejiyeen xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida xilligaasi oo loo ogolaaday in loo gudbiyo xabsiga dhexe garsuga ahaan. Ugu dambeyntii iyadoo goobjoog ay yihiin waalidiintiisa iyo guud ahaan qaybihii u doodayay ayay maxkamaddu ku xukuntay 15 sano ee xabsiga ciidana, waxaana la tilmaamay in racfaanku uu u furan yahay. Idaar Usmaagane, wararka afka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho. Hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.